كورونا كسر هذا برامج كان حقوق دولة يكسر قد بنا 40 دبلوماسية عالم كدقل كستا 40 تروح يكسر قد بدورنا كوني وواحة ترك وكهلا شر مدحات كنا تو أو كتنا سليم موقف كيسي هر إرق البيت كا وعلى كجرة سقال بقل أو كمي دا قنتالة دا هودا سنداد بقل وابن بويك وحبر بريا رجالة ديارة افسي كستين عنا قبطين تا إدلق كينا دا قدهان اي كقاطي ديارة دا اندوليا لحين اي تركيكا كبريتانكا يوروب اي تركيكا ايو قد باين تي لدقالنكا كعا ارقا كحيسة دا لكن تركيكا ميوكو قوري سياسة دي سي اي روشكا او موحو قوري رقلباتكا ايو معلوماتكا لا او حيسو بدن او ديار قربا مدعونا دلقا تركيكا رجب ديب اردوغان ايا داد بدن اكغيا بيي لدا غاقيو ديب الماسداد دادكا او حباكا اوغين تاريخ تركيكا اي حبين لماذا ميدوكا يوروب مركا او كل واقعي ان لغايا بو انا انسحيان طلبك اسودان اي حبين لماذا ناتو هدي ميدوكا يوروب او غوغل حادو هناكا كو بريتان كدل كيسا اي مدد الير هكتكا كجري اردوغا محو اقبالا انو تاقيرو طلبك اسودان اي ناتو اوان حو اوغد بدونا بارلمان كيسا سودو شاقا حقيا غاشن بورتا ناتو جان ستونبيك كدب كل سادح كيسودا او كل ياشا مغالا دا فينيس اي دالك اللتوانيا مدحونا تركيكا ايهو غميا اسودان يضان العي من تاريخ دا وعام كفار حسان نهي انام كدو غاقنو ان مدحونا تركي اردوغان او غلا داي ان سيدا او قصاب بدن لو قد بيو بارتوكال كاكو بريستا اسودان اي بارلمان كغاران كتركيكا سيدونا او لاشقين دونا سيد لو حقيجي انسحين تاني ستونباك اياشاقي هادالة اردوغان اي حيلي او حدود للاي روشكا او عادوغا نايتو اي وقتاقان اي لو عركا انو يهي اسباد دل كويمي موغفكا تركيكا اي آسيا ونا قوريكا قلباتكا بلسو حي خبرادو حسين انا سيفوضو دي قايب او قطا هميكا تركيكا اي ديبو صونا لينتا سامين تيسا محمد اوسكان او اقورا اي خبير كوحال لرسياسة ارمه دبادا او هادا كادرسان ما حدكا دقالكا اي جامعاد الدفاع قرانكا تركيكا اي اشاقي انا هرونتهاي ان تركو او بقع سبي افراي حرير كرهيق البيتكا كادب دور شادي لغو دور دي سيدادي لما تنكي مي اردوغان او كوب صدي من دحيلات كالي لكن تركو هاد ايجر وحي رادين ايسي وعبادان رهيق البيتكا او يغتانا سولان سي اوانا جسي حرير كودا وقد ما انتو تركو وعي هاد هاشي وحي دون ايسي اريد اسويدان وعنا حرير عصبي ايلا سمين ايسا رهيق البيتكا تلابادان معنى دماها ان تركو او قوري سياسات ارمد بداد او رهيق البيتكا تركوغو ها هربا او ودي سياسة ايه لتران ايو شاقب فلقياها تركوغا لبا ايه لوريد الله سعودة ودي حاجو ديه تركوغا يحلو فدي سهر قلباتك ايو شاقي ورقاس كميدا لستاعي ايه جيران لبا بلنقاد او حاسة سياسية او لقو قنعي مدحونا تركوغا يوضو ديبودا ايسو كو ايمن دونين اوغو رايد دي مملك بايدا ايهو قان صدي انو بدلو عيار تيسا ايه كدنكا تركوغا كدب دور الشادة ايه تركوغا ايه بيشي مي تاسو حوجيسي اوود مدحونا تركيكا شان سنو كلا كاد مركي اوغو تهاني يدي دورشادة مدحونا تركيكا اردوغان مدحونا مريكي جو بايدا محون ساعد اوغو شاكي سحافين تا انو ميال مريكارو عودسيكا تركيكا الباتن بليون اوهوشيس ا ادي يرادا اف سيكستين هادي انكرا اي او غلاتو طلبكي سودان اي ناتو دورشار او تلفونو ايو كلما اي دح مرين سراكيشة سارة اي تركيكا اي دقودة مريكا اي كوجران kulamada wasiirada arrimaha dibadda iyo la taliyasha sare iyo madaxda sirdoonka ayaa laga sameeyay isfaham ku saabsan codsiga turkiga ee diyaaradda F-16 wargeyska Middle East ee ka soo baxay Ingiriiska wuxuu soo xigtay in heshiiskani ay ku jiraan 40 diyaaradood oo diyaaradaha F-16 Black ee la casriyeeyay iyo qalab lagu talagalay dayactirka diyaaradaha ee ciidamada cirka ee turkiga 900 oo agantaalada hawada iyo sidoo kale 800 oo abin booyin arrinta labaad ee lagu qanciyay Erdogan ayaa in Kanada ay ogolaato in laga qaado cunaqabteynta hubka ee ka dhanka Turkiga sida soo xigtay wargeyska Middle East ay Ottawa ay markii ugu horeysay ku soo rogtay cunaqabteynta Turkiga oo iga jawaabaysay wararka militaryga ee Turkiga uu ku qaaday waqooyiga Suuriya sanadkii 2019kii qayb ahaan waxay ka laabatay Kanada go'aanka cunaqabteynta ee Turkiga bishii Juun 2020kii waxaa loo ogolaatay in Turkiga la siiyo iibka qayb ka mid ah muraayadaha ee loo isticmaalo diyaaradaha aan dunida lahayn kadib wadahadal heer sare ah oo yeesheen Turkiga si kastaba ha ahaatee Kanada ayaa hakisay dhoofinta militariga Turkiga kadib markii muqaalo ay muujiyeen in qalabka militariga ee Kanada
gaar ahaan nidaamka optic loo isticmaalo diirada aan duuliya lahayn ee Turkiga. Dagaalkii Nagorno-Karbakh ee bishii October 2022, halkaas oo Turkigu uu ka taageeray ciidamada Azerbaijan, guusha ka dhacayd ciidamada Armenia. Markii hore Turkigu wuxuu si weyn ugu tiirsanaa qalabka casriga ah ee diirada aan duuliya lahayn oo ay soo saarto Canada. Intaas waxaa sii dheer kadib isbuucii hore Erdogan wuxuu la yimi codsi dheer intii lagu jiray wicitaan telefoon oo la yeeshay Biden. Hogaamiyaasha sare ee midowga Yurub waynay sii daayaan taageerada Turkiga ee kubirista Yurub iyo dib soo noolaynta wadahadallada kubiritaanka ee sanadii ugu dambeeyay hakadka ku jiray. Ilaahani ee uu soo xigtay wargeyska Middle East Eye ayaa sheegay in Biden uu aad ula yaabay hadalka Erdogan ee ku saabsan soo noolaynta geeddi-socodka Yurub, wuxuuna ugu sheegay khadka telefoonka madaxweynaha Mareykanka dhigkiisa Turkiga in gacan weyn uu ka geysan doono dhiirigelinta midowga Yurub inay aqbalaan Turkiga. Wuxuu jecel yahay inuu caawiyo Biden ayaa u sheegay Erdogan. Intaa waxaa dheer, ka hor inta uusan Erdogan aqbalin in Sudan ay xubin ka noqoto NATO, Erdogan ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynaha midowga Yurub Charles Michel, isagoo u ballan qaaday inuu diyaarin doono warbixin ku saabsan xaaladda xidhiirka Turkiga iyo midowga Yurub, iyo in la samayn doono guddi gaar ah midowga Yurub oo dadajiya arrinta kubiritaanka Yurub ee Turkiya. Ugu dambeyntii waxaa yimi go'aanka Erdogan ee uu ku ansixiyey dalabka Sudan. Si kastaba ha ahaatee, ma cadda in madaxweynaha Turkiga Erdogan uu ogolaansho dheer ka heli doono ra'iisul wasaaraha Jarmalka iyo madaxweynaha Faransiiska oo ku saabsan xubinimada Yurub ee Turkiya. Sidoo kale, intii lagu guda jiray kulan saddex geesooda oo dhex maray madaxweynaha Turkiya, hogaamiyaha shabuurta NATO iyo hogaamiyaha Sweden, waxay isku afkarteen in laga shaqeeyo sida cunuqabateynta looga cirib tiri lahaa, loogana saari lahaa cunuqabateynada ka hortaagan ganacsiga difaaca iyo maalgashiga dalalka saaxiibada ah. Stockholm ayaa Turkiga u xaqiijisay inaysan taageeri doonin ururada argagixisada ee PKK iyo YPG iyo FATO. Waxaa ka dambeeya xubinimada NATO iyo in la abuuri doono hannaan cusubi oo amniga labada dhinaca oo u dhexeeya Ankara iyo Stockholm. NATO waxay sidoo kale ay dhisi doontaa isuduwidda gaarka ah ee la dagaalanka argagixisada markii ugu horreysay taariikhda, sidoo sheegay xogeyaha shambuurta NATO. Dhinaca kale, saraakiisha sare ee Turkiga ayaa xaqiijiyey in Turkigu uu taageer buuxda ka helay Yurub oo ku saabsan dadajinta kubiritaanka Yurub ee Turkiya iyo in laga qaado cunuqabateynta, gaar ahaan fududeynta fiisa la'aanta ee dadka Turkiga ee u safraya Yurub. Sidoo xaqiijiyey ra'iisul wasaaraha Sweden in dalkiisu uu dhisi doono wadahadal amni oo laba geesooda oo cusub. Iskaashiga dhinaca NATO iyo sidoo kale iskaashiga Yurub labadaba oo uu la wadaago Turkiga. Akif Akinsi waa professor taariikhda oo wax ka dhiga jaamacadda Billanti, sidoo kalena ah xubin ka tirsan golaha amniga iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga, ayaa sheegay in Turkigu uu mar hore u qalmo maqaamka uu ka helay Yurub ee kubiritaankeeda iyadoo loo eegayo ogolaanshaha xubinimada Sweden. Turkigu waa qayb ka mid ah habka amniga ee Yurub oo wax badan uga soo kordhin doona. Professorkan wuxuu sidoo kale meesha ka saaray sheegashada in Turkigu uu ka tegay siyaasaddiisa arrimaha dibadda oo ku jeeyay siyaasaddiisa dhinaca reer galbeedka. Weligeed ma dhicin Turkiga wuxuu doonayaa inuu helo oo keliya booskiisa uu qalmo ee Yurub. Waxaa horeba qayb ay ku ahayd isbahaysiga amniga ee reer galbeedka ee NATO, waana ciidanka koowaad ee ugu weyn marka la joogo Yurub, iyo ciidanka labaad ee guud ahaan ugu weyn dalka gaashaanburta NATO marka laga reebo dalka Mareykanka. Sidaa darteed, Turkiga waxay doonaysaa reer galbeedku inay u quraan mowqifkeeda siyaasad ahaan si la mid a awooddeeda ciidan ee loo qiro, ayuu intaa ku daray Professor Akinsi. Ma yeelan kartid siyaasad arrimaha dibadda oo dheelitiran. Dalalku mararka qaarkood waxay xoojiyaan xiriirkooda dhinacna way yareeyaan, laakiin tani macnaheeda maaha isbeddel dheelitiran oo ku yimi siyaasadda arrimaha dibadda Turkiga. Way u leexatay dhinaca reer galbeedka, isla markaasna liddi ku ah Ruushka, ayuu yidhi Professor Akinsi. Dhankeeda, madaxa guddiga Yurub ayaa tiray talabada taariikhiga ah ee shirka Venus ee Turkigu uu qaaday waxay soo dhaweynaysaa talabada muhiimka ah ee Turkiga oo u ballanqaadaya inuu qaadi doono si loo ansixiyo kubiritaanka Sweden. Dhankiisa, ra'iisul wasaaraha Britain ayaa soo dhaweeyey mowqifka ee Turkiga oo ku tilmaamay in Turkigu ay hadda muujinayso awooddeeda ay ku leedahay NATO iyadoo u wajahaysa dhinaca saxda ah. Tani waa waqti taariikhi ah NATO oo inaga dhexaysa dhammaanteen dhinaca amniga. Waxaan rajaynaynaa inaan idinku soo dhaweyno Sweden isbahaysiga. Si la mid ah, waxaan uga mahadcelinaynaa
تركيا أيو رئيس وزراء بريطان قيمة الحقوقين وانا انتا انتا قباك الادي سوق بدون انا بدقليو سادواش حقوقان اي حقوق كلا تاود هاي اللاون مقالكا هدو سوق قادو لايقرين تيسا يو سبسكرابك حقوق تشينا اسمار دافنو